بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان أدو جيدان وحويان وفورمور كيبي هذا مركا لغو حيري ولا شوبي مركا كونكريت كيبا لغو شوبي وحاني فبريتر كي أو مركا لدح قليل يسيو بياو كلا قادو مركا هذا يمكن مهمة انتا سيهايد هل كان هذا ركتيد مركا فورمور كي هذا يمكن هل كان بليدين كيو سمينيا أو هل كان ومحي وحاكوبة بيو مركا يكوبتان هذا هل كان هذا ركتا بالكن aad biyo ugu bateen had iyo jeer waxa la dhahay concrete in aad loo adkeeyo waayo had iyo jeer marka la waxaynayo bahalkan yar ee loo yaqaano fabricatorka ayaa isaga laftiisu oo biyo meesha biyuhu ka sii waxaynaya biyuhu marka uu kala baahbaahinaya ka bacdi marka maadaama biyuhu aw ka daadanayaan meesha waxa la rabaa in marka hore sibidhka aad loo adkeeyo marka sidan weeyaan marka shaqadan toos bay u socotaa والريال وين مركها والريال وشقاء عادي أو هذا ويس عطا واتم ولا أركتا أصفيرين كرتا أركتا حد كان يريره هريرة كحد حدن alignmenti horizontal vertical alignmenti كان وواحد بالانس الكرينا جا structure كاغا بالانس بيكده جا structure كاغا waxaan biyihi marka biyahaas marka dhulka uga daatay waa bahalkan yar markii la dhaxgeliyay baalkan hadiya jeer inuu kala saar la rabaa oo si hadiya jeer fuulka uga fogaado marka waxaan wax kale oo saamaha waa marka la shubo waxaan kofarkii iyo dhamaan way u dhameystiran tahay hadda xaggan waxay yiraahdeen steel water reinforcement-gaagi toos baad u aragtaa reinforcement-ga toos baad u aragtaa marka waxay yiraahdeen xaqan kofar loo baahnaba kofarka hadiya jeer marka structure-ka la design gareynayo waqti badan bay qaadataa laakiin waxay yiraahdeen waa dad iska expert waxay yiraahdeen halkan kofarka marka inta space-ka un baa marka horeba looga sii durki oo looxan ama formwork-ga la yar faalalin marka la yar faalaliyo meesha distance yar ay distance marka horeba intii la rabay baa laga sii durki marka muhiimadu waa saabay yiraahdeen muhiim ma in spacer-kii la xiro هذا هذا ركتا برتا عالية وح كفر كم حدنا مركا وادس كإكسبرتية صاني مركا كحفدين مركا أساس الشقة وصعتها إنه حنا قانين كفر كلا زود زين كريك بعد سنة لا يسقو سبيسرا ولا صميو مركا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.